ciidamada amniga Soomaaliya ayaa kala ciiriyay dad dhigayay isku soo baxyo rabshado wata oo maanta ka dhacay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho. Banaanbaxyaasha ayaa waxa horkacay xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya oo ay weelinayeen ciidamo iyaga daacad u ah. Banaanbaxan rabshadaha watay oo ka dhacay wadada xiriirisa kilometer 4 iyo eelaboorka Muqdisho ayaa waxa uu sababay in madfac uu ku dhaco qayb ka mid ah eelaboorka magaalada Muqdisho. Dadka dhigaya banaanbaxa ayaa socdaal ka soo bilaabay wadada ka timaada eelaboorka Muqdisho waxa ayna ku soo jeedeen dhinaca kilometer 4. Dadka isku soo baxa dhigaya ayaa ku qeylinayay erayil lid ku ah jiritaanka dowladnimada, waxaana ciidamada ammaanka u suurta gashay in dadkaasi ay kala ciiriyaan. Hadda goobti ay ka dhaceen dibadbaxyadii rabshadaha watay waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga Soomaaliya kuwaasi oo xaqiijinaya amniga goobti dibadbaxyadu ay ka dhaceen. Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.